jiraa meel kasto khaasan haddaa qof qurux badan tahay oo iska yara jilicsan indho badan baa ku arkayo waa lagula socdaa korkaasaa lagala socdaa experience ma haysatid saa isku difaacid ma haysatid dhakhtar wax kuu sheegayaa ma jiro qof weyne walaalka wax kuu sheegayaa ma jiro koornay sidaa ha samaynin hadda waxaa haystaan bajaanis dadka yareereen koraya wadamadeena anu waqtigii aan yaraan koray qof LGBT ma jirin qof LGBT ma aqoonin khaniisiin social media ku jirtaa ma jirin just weligay ma maqlin qof LGBT qofkeeya weligay ma maqlin haddana anigoo yar dad waa la kulmay haddana anigoo yar way jireen dad LGBT waan la kulmay anoo yar oo aada u dayar ma dhihi karo waxay ahaayeen waa lay kufsaday amba waa lay xumeeyey amba waxun baa laygu sameeyey no it was not like that dadkaa waqtigaa la kulmay dad aan jeclaabay had still aan jeclahay oo aan dad saa u fog ahayn oo meel shishe ka yimiday dad xuno xayraamiin ahayn dad yasan ahayn I wish waxaan filaya inaad daawanaysid qofka sheegaya waad garanaysa kadibna waxaa ogaanay inay dembi yihiin aan la ogolayn inay khatar tahay so that was waxaweyaan cabsida ugu weyn taas baad ani waqtigaas aan ogaaday inay situationku sidaas yahay waa isku dayay inaan iska baabi'iyo walaa xasuustaa mararka qaarkood habeenkii cirkaa eegi jiray wax fara badan cirkaa eegi jiray xidigahaan eegi jiray waxaa odhan jiray ilaah waxaan iga kaxee ilaah dareenkan iga baabi'i waa murugoon jiray masaajidkaan aadi jiray waa tukan jiray waa isku dayi jiray inaan loo siiyo waa ooyi jiray maskaxdeeda damage weyn bay ku ahayd qof aan la wadaagi karaya ma jirin meelahaygaas baan iska welweli jiray